degmada Balcadna mar dambe waxaan u maleynayaa waxaan kaga raacaynaa ku soo noqon doonin waxay inii tahay 10 dadka reeb Balcad iyo ciidamadoodana waxaan leeyahay waa maadsantiin hanbaliyo halkani wada us media daawadeel ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ku saabsan weerar xoogan oo saake dabley ka tirsan kooxda al shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe shabaab iyo dawladda siyaabo kala duwan ayaa uga hadleen weerarkan xogta khasaaraha ka dhashay weerarka iyo saraakiil uu ku jiro taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Balcad kadib markii xaalada degmada uu caadi ku soo laabtay maxaa ka jira in saacado kooban shabaab ay gacanta ku hayeen xaafado badan oo ka tirsan degmada Balcad iyana waanu eegi doonaa weerarkan oo Muqdisho meel 30 km mar kale u jira ay Al-Shabaab ka fuliyeen isna muxuu yahay fariinta uu dirayo macluumaadkii ugu dambeeyay ee Balcad ayaan daawada muuqaalkan ku faahfaahin doonaa aan ku bilaabay dabley ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa saaka mar kale waxay ku jarmaadeen degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe degmadan oo qiyaas ahaan 30 km dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegay dabley tobaneeya oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in weerar xoogan ay ku qaadeen weerarkan ayaa waxaa markaasi lagu ekeeyay xilli isku mid ah goobo ay markaasi dabcan fariisimo ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalamayaasha shabaab oo aad u hubeysnaa ayaa la sheegay weerarkan inay qaadeen aroortii hore ee saaka weerarka waxa uu ku bilowday qaraxyo waaweyn waxaana dadka ku nool degmada Balcad ay soo wariyeen inay maqlayeen jugta qaraxyo waaweyn oo ka dhacay daafaha magaalada warka soo baxay taliska kooxda Al-Shabaab ayaana lagu sheegay in kooxdoodu ay markaasi dabcan la wareegeen inta badan xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe warkan ayaa lagu yiri waxa maanta oo sabti ah salaadii subax kadib weerar xoogan ay ku qaadeen ciidanka Al-Shabaab saldhigga maleeshiyaadka ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin degmada Balcad waa sidaas ayuu warkooda u dhignaayay waxaana markaasi ay sheegeen in intii weerarka uu socday kooxdooda u suuragashay la wareegista inta badan gacan ku haynta xaafadaha degmada Balcad sidoo kale wararka ayaa xilligaas waxay intaasi ku darayeen in weerar ismidaamin ah uu ka dhacay meel afaafka hore ka ah saldhigga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilliga ismidaaminta laga fulinayo saldhigga degmada Balcadna waxaa la soo wariyay in halkaas ay ku sugnayeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waana wax yar kadib markii uu bilowday weerarka xoogan ee dableyda ka tirsan shabaabku ay saaka markaasi ku qaadeen degmada Balcad ma jirto xog intaas ka badan oo ay kooxdu ay markaasi ka faafisay weerarkan haddii ay noqon lahayd khasaare dhankeeda soo gaaray iyo haddii ay noqon lahayd khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda laakiin warkooda intaas ayay ku soo koobeen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana si kooban ayay uga hadashay weerarkaasi ciidamada qaranka ayaa saaka fashiliye ayaa lagu yiri warka soo baxay dowladda dhagar ay khawaarijtu u soo maleegtay shacabka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe warka ayaa lagu yiri waxa weerarkaasi bilowday kadib markii gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa ay isku dayeen in magaaladaasi ay geliyaan ciidamada geesiyaasha ayaa ka hortagay dhagartaasi waxaana meel cidla ah ku qarxay gaariga cadowgu ay damacsanaayeen inuu ku dhibaateeyo shacabka kaas oo markaasi loo soo ekeysiiyey gaari rakaab ah ayaa sidoo kale lagu yiri warka dowladdu ay faafisay guryo ay lahaayeen dad shacab ah ayaa ku burburay qaraxaasi la fashiliyay mana jirto dhimasho soo gaartay shacabka markii laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray 3 askari oo iyagu ahaa kuwii fashilinayay weerarkaasi sida lagu sheegay warka dowladdu markaas ay ku faafisay barta telefishinka qaranka uu social media ku leeyahay sidoo kale waxay dowladdu markaasi sheegtay in xaalka degmada Balcad xilligan uu yahay mid degan waxaa degdeg goobta weerarkaasi lagu qaaday u gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliya ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagu ka mid ahaa saraakiil iyagu gaaray barqanimadii maanta degmada Balcad kadib markii si rasmi ah xaalka degmada uu caadi ugu soo laabtay waxaana saraakiishan uu markaasi ku jiray markaasi sargaalka ku magacaaban taliyaha ciidanka dhulka
ومركز هالكاس كلكل ما يسراكيش الدقمدة بلعد يسيدو كلام مملكة الدقمدة سي الدقمدة بلعد نمردم ب وحنو ملاينا يا وحين كجرع عيني نقصو نقدونين وحيني تاع عشر تدك ذهب بلعد يعيد مدرنا وحلا وما سنتين هم بليو ويقول ريان عيدا كديجانك الدقمدة بلعد كوع عيد مدر غلب كسيدة وساك راح ذا كتشبي شرقول كي يسوم ملاجين كوا حاد ديرك كوا الدنيا دان يا عماصير تار جحسدة oo saaka runtii jab xoog loo ugu geystay degmada Balcad ee wixii ay soo abaabulayeen bishii Ramadaan oo dadku cibaadeysanayay oo dhan ee meeshan ay ku fashilmeen ilaahay baa ku mahadsan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo gudoomiyaha degmada Balcad aad iyo aad baad u mahadsantahay gudoomiye adiga iyo saraakiisha degmada ka hawlgalaya oo tariyaha بوليس كدقمدة بلعد وكشرو تليها النساء كشرو قدومي كحيان كدقمدة تليها قطار صدحات دمانتين وما هتسنتين شغلة ما أنت يصير هذا جوهر تكتين أنا فشلسين كوحيه قصور ياشاها ورنتي دتك صومن ومسلمين تربي عيدا يا شعب بين الدباتيان أد بعد ما هتسنتين وحنولنا كوحاس أرحن لو ياشا ودتك مسلمين تها صومن يجوا بنايستي waxaan leenahay fursad baa inii banaan in aad ka toobad keentaan oo Ilaahay u toobad keentaan oo aad ka baxdaan farka guracan oo aad ku jirtaan dawladda Soomaaliya waxay inii haysaa cafis in aad isdhiibtaan ka toobad keentaan oo ka noqotaan falkiina guracan oo bilaa nolosha ah oo bilaa mustaqbalka oo bilaa mugdiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo khaldahayaan nimankaas argagixisada waxaan leenahay ka baxa nimankaas وكوحو أبابلن وملك قدسين والدنيا إستجى يمد وأن وحنا تيجاه هي وحنا والله منا أن وحنا بنشد الصوماليات يدينك منا بقى مركا أنت جور جورت هاي كتوبة كيانا إلهي سبحانه وتعالى أن نقضى دكي إنك صبيرة أنت إنك كبح إن جعنت إذا ما غلب كسيدا يمجاهدين تحقق دركا وحن لا هاي كبحة وكتوبة كيانا دك ماذا بلعدنا مردم ب waxaan u maleynayaa wixii in kaga raaciin in ku soo noqon doonin waxa inii tahay 10 dadka reeb Balcad iyo ciidamadoodana waxaan leeyahay waa maadsantiin hambalyo saaka waad cibaadeysateen kooxii arxaan laawayaasha aha oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaan waad ku cibaadeysateen 27kii bisha Ramadaan waa idinka si fiican u gutay laytal qadarkii sidaan aad ku heesheen aad iyo aad baad u maadsantiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo gudoomiyeed ugu horeeyo waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelaha wabiga jiinkiisa meesha gododka aad ka qodoteen baa isugu imaanayna hadii ilaahaydmo hadii ilaahay yiraahdo wax rajeynayna inuu noqdo weerarkan iyo isku day ugu dambeeyay ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo soonaheeda iyo eeryadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono aad baan ugu mahadcelinayaa dhamaan gudoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka hawlgalaya nimankaasna fariintaas aan u direynaa intii wali dhiig uu ku jiro Soomaalinimo oo dhalinyarada oo la khalday waa inaad ka toobad keentaan Ilaahay u noqotaan wadankiina iyo dawladdiina aad ku soo biirtaan iyo bulshadiina Soomaaliyeed ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahay ayaga aanad ka helaysan mustaqbalka aad u baahantihiin adduun iyo aakhiraba assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.